kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News. Warka waxaa uu kaga imaanayaa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idin soo jeedinayaa anigu Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay qofkii 8-aad ee lagu dilay degmadaasi. Warkaasina faahfaahsana waxaa inoo haya Axmed Cabdullaahi Koofi. Maamulka degmada Boondheer iyo taliska ciidanka ee degmadaasi ayaa maanta si wada jir ah waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan amaanka degmada Boondheer. Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran ayaa xilliyadii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay amaan darro qalqal gelisay muwaadiniinta degmadaasi ku nool, waxaana xusid mudan in dhismaha baarlamaankii hore ay noqotay goob ay ku wada sugan yihiin dad magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka soo geysta, kuwaasi oo gambad ay u noqotay dhismaha oo burbur xoogani uu xilligan ka muuqdo. Dhismaha sida muuqaal ahaanba aad u daawanaysaan waa dhisme runtii marka loo fiiriyo dhismooyinkii hore ee dalka kuwii ugu casrisanaa, waxaana taliye cusub dhowaan loo soo magacaabay degmada Boondheere uu dhammaanba tilmaamay in wixii dhismahaasi qoolaysatadii ku sugnaan jirtay haba yaraatee aysan ku sugnaan doonin xilligan wixii ka dambeeya. Haddaba kulankan sida wadajirka warfidiyeenka ay kula hadleen Muqdisho taliyaha ciidanka ee degmada Boondheere, gaar ahaan dhanka Police, Gaashaan la dhex Cali Maxamed Salal iyo weliba gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Axmed Roble ayaa waxay tilmaameen in arrinta degmada gaar ahaan dhanka amaanka wax badan ay ka qaban doonaan dhammaan fadhiidka goobtan u noqotay kooxda burcadda ay baabi'i doonaan. Run ahaantii haddaan idinkaga waramo xaaladda guud ee degmada Boondheere, marka si guud loo hadlo waxay ku jirtaa degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Banaadir. Inta badan waxyaabaha oo caqabadaha nagu ah oo muxuu ahaa inta badan soo laalaabta waxa weeye dadka oo muxuu ahaa daraagiska caba oo ku soo badanaya meelaha qaar degmada, taasoo muxuu ahaa sababtay hadda xalayda ugu dambeysay inuu ku dhinto qof muxuu ahaa kamida ayagii oo muxuu ahaa halkaas ku naf waayey. Taasna waxay keentay inuu muxuu ahaa maadaama maanta asad ogtiinba muxuu ahaa degmada Boondheere oo loo soo magacaabay taliye cusub oo taliye Gaashaan la dhex Cali Maxamed Salal oo muxuu ahaa run ahaantii muujiyey firfircooni aad iyo aad u dheeriya. Marka maadaama uu mulka taliyahaas firfircoonoo yimiday, waxaan go'aansanay inaan muxuu ahaa wax badan ka qabanno waxyaabaha soo laalaabta ee degmada amni darrada u sababaya, taasoo ugu horreeyo maandooriyaha iyo daraagiska iyo muxuu ahaa waxyaabaha calaqa iyo wixii la halmaala. Taasna waxaan go'aansanay inaan ula dirirno sidii shabaabka loola dirirayo kale. Maxaa yeelay waxaan ogaanay muxuu ahaa degmadan dhibaatada koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa daraagiska. Haddii muxuu ahaa dembiyadu soo laalaabta ama dhac ha noqdo, kufsi ha noqdo, muxuu ahaa boob ha noqdo, tuuga saqajaan habeenka saqda dhex soo dhacaysa ha noqdo, waxaasoo dhan waxaa hooyo iyo aabo u ah daraagiska. Waxaan isla garowsanay marka aniga iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Gaashaan la dhexe Cali Maxamed Salal inaan muxuu ahaa sidaas ula dirirno si degmadii amnigeedii u soo noqdo sidii loo baahnaa. Maxaa yeelay annagu waxaan inta badan la dirirnaa oon ka dagaalami jirnay, oon dadka diiwaangeli jirnay, oo muxuu ahaa baaritaan aan samayn jirnay qolooyinka nabadiidka. Laakiin waxaa noo caddaatay hadda degmo walba waxay leedahay duruufo u gaara. Annaga duruufaha noo gaara hadda waa ka wanaagsannahay qolooyinkaas kale, laakiin waxyaabaha nagu soo batay oo muxuu ahaa maalmahan soo laalaabtay ayaa waxay noqdeen qolooyinka maandooriyaasha caba oo muxuu ahaa xarun ka dhigtay meelo ka mid ah degmada, oo gaar ahaan hadda meesha aan taaganahay daljirka Daasoon god hoostiis waay godka hoostiisay ku nool yihiin muxuu ahaa magaalada kii wax soo caba kii wax soo dhaca halkaaba isku yimaada. Marka taliyaha aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, wuxuu go'aansanay, waxaan dhammaan wada go'aansanay in muxuu ahaa halkan horta aan inta aan ka goynayno aan xarun ka dhigno. Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho. Shacabka ka soo jeeda gobollada Waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in sharciga la horkeeno ruuxii ka dambeeyay dilkii agaasimihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Kaahiye. Odayaasha, xugaasha iyo koofiyadda ee xundurti ummadda sheeganaya, halbowli sheeganaya. Isu soo baxan oo ay ka qayb galayeen boqolaal shacab ah oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi ee dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ina dibadbaxayaasha ku codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in cadaaladda loo horkeeno ruuxii ka dambeeyay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka, Mudane Mursal Cumar Cismaan.
arin halka ka dhacday maalintii talaadada habeenimadeedii ayaa waxa la diray agaasimihii maxkamadda sare marxuum mursal cumar cismaan waxaa dilay nin kabtana nabadsugidda ah gaafow darawalkiisii khaaska ahaaya waxaa lagu dilay masalo sharciyaysan oo dowladdu leedahay nabadsugiddu leedahay gaafow gacantiisa ku xidhay ninkaas saaxiib buu la ahaa mursal baa gacanta ku hayay markii uu dilay wuu cararay gurigii gaafow buu galay anyhow waa la walwalaysay mursal wuu dhintay isagu mana aha kii koowaad ee ay qisada oo kale ku dhacdo mursal cumar cismaan dadkaa boqolaal qof kor u dhaafaya waxay afar casho hortaagnaan isbitaalka waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa waxaa la dilay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan yuusuf diriir cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka makaalmakaran oo hortiisa ku googooyeen ninkan marxuubkan maantaanu ka hadlaynaa ee mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ee ka soo jeeda jamhuuriyadda somalilan wuxuu ka shaqaynayay maxkamadda sare uu ka ahaa agaasime waa loo quuri waayey waa lagula dagaalamay waa laga soo shaqeeyey kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayay ayaa baaskoolad ku googooyey markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya looma ooyaan baa tihiine ma garanayno waxa loo dhibanayo luqadda iyadaa marka la fahmaadaa lagu colaadinayaa masaldhigga berberaana lagu colaadinayaa ma wax kalaa waxaanu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halka jooga madaxda kaa iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka howlgalaan madaxweynaha iyo baraha marisalka waxaan ka codsanaynaa haddii aanay noo awoodin inay gacan ku dhiglaan maxkamadda islaamka noo keenaan inay nafasaxaan maydka iyagana aan qaadno odayaashuna nama matalaan magaalada inaan ka guurno inayn gacan ku dhiglaha uu noo soo qabto xasan kayre annaga xasan kayre beeshiisana dishay inuu noo soo qabto iyo inuu nalalaayoan guurno waxba kama dhexeeyaan afhayeenka beelaha dirta waqooyi mudane siciid ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda somalilan ee ku sugan muqdisho shacabkooda ay garab taagan yihiin go-aanka qaadataan ayuun baan ku shaqaynaynaa kaasuun baa inoo ballanaa xasanka ayee somali news muqdisho mas-uuliyiin horey isaga casilay xubinnimada xisbiga wadaniya ayaa waxa ay ku biireen xisbiga u ciida warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa boqore axmed cabdi garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka wadani oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxay shaaciyeen in ay xubinnimadii iyo xilka ay ka hayeen xisbiga mucaaradka wadani ay gebi ahaanba iska casileen iyagoo cabasho ba'na ka muujiyey xogayaa guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdulaahi warcadde dhinaca kale waxa ay xubnahan ka mida garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka wadani ay sheegeen in ay madax ilaamijo ka siman yihiin mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ku tumashada sharciga u yaala xisbiga mucaaradka wadani dhacdo uu xogayaha guud mar qura ku wadeeriyay afar mas-uul oo ka tirsan xisbiga wadani afartaasoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka maroodi jeex cabdirasaaq iid maxamed anigoo ah guddoomiye degmada axmed dagax cali cabdi muuse guddoomiye ku-xigeenkii degmada axmed dagax khadar xaad xuseen ahaana xubin golaha dhexe xisbiga iyo xubin kale oo golaha dhexaa cabdixakiin gaaxnuug cilmi erigaasoo aanu ku salayn wax dembi ah oo uu sheegay ama warqadda ku lifaaqay ama sifo sharciyo buugga xeerka xisbiga wadani oo u maray aanu jirin waxaa dhacday inaanu madaxda xisbiga ka warsugnay oo ay sheegeen in aanu cagta u dhigno markaanu aragnay inaanay ka soo reynahayn oo guddoomiyihii oo murashaxii xisbiga ahaana guddoomiyaha xisbiga guddoomiyihii kumeelgaarka ah iyo hogaamiyihii xisbiguba ay ka soo saari waayeen wax
difaacay xeerka xisbiga wadani ee uu ku tubanayay xogayaha guud ee xisbiga waxaan go'aansanay inaan ku dhawaaqnay garab ahaa garabka badbaadinta xisbiga wadani anagu samaysanay in markasta wax laga qabto xogayaha guud ee ku tubanayay sharciga iyo inta kale ee kula socota arrinkaba runaantii waxaan aragnay inuu xogayaha guud noqday ninkii wanka macaash soo qabanayay murashaxina uu noqday ninkii midda la marinayay waxay noqdeen xisbigii wadaniga la filayay inuu badbaadiyo qarannimada aynu dhammaanteen daacadda wada ahayn in iyagii gaar laga qabto oo laga ilaaliyo in qarankiiba lagu aamini waayo in aanu ahayn garabkii badbaadinta xisbiga wadani annagoo ka duulaynay in aanu badbaadinno sharciga xisbiga wadani u yaalla ee ay mas-uuliyiinta xisbiga wadani bar ka midi ku tumanayaan dhinaca kale waxay mas-uuliyiinta garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka wadani shaaciyeen in ay ku biirayaan xisbiga cadaalada iyo daryeelka u cid isla markaasina ay si buuxda aqlabiyadoodii halkaasi ugu taageeri doonaan qaranka ku jirtana markasta u dhuun daloola waxaan wiigan hadduu ilaahay dhaa sida ugu dhaqsaha badan le rajaynaynaa inaanu ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid ma qaadanay anagiyo sidii imankii horeba sheegeen mas-uuliyiintii horeba sheegeen inaanu ka digirgono ama aanu iska casilo xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynayba kuna biirno xisbiga imankaa loo jeedo ee ucid waa boqor axmed cabdi somali news t v hargeysa cisbitaalka deegaanka wiidhiwiid oo ay jiifaan bukaano kala duwan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqo kala duwana warkaasina waxaa inoo haya zakariya maxamed ciise wadani xilaayinka badan 40 qof ay u jiifaan xanuunka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay magaalada wiidhiwiid ayaa waxaa deeq lacag soo gaarsiiyey jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka Kanada gaar ahaan magaalada Armington deeqdan lacagta oo dhan $1,800 ayaa waxa ay u soo wakiisheen Sheikh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud Urmaaxo isagu markaasii wakiil uga ahaa deeqdana uu sii wakiishay Xasan Cismaan Raambo oo ka mid ah gudida caafimaadka degmada Wurwur odayaasha iyo waxgaradka gudida caafimaadka degmada Wurwur ayaa u mahadceliyay jaaliyaddaasi Soomaaliyeed waxa fadhiya gudigii caafimaadka iyo baad saxaafadda wakiilada xafiisyada amal baa fadhiya waxaanu ka gudoonay Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud Urmaax oo wakiil u ah shirkadda amal lacag ay soo wakiisheen jaaliyadda joogta Kanada gaar ahaan magaalada la yiraahdo Edmonton oo uu soo gaarsiiyey wakiil uu iyagana ka yahay Cali Guri Cali Carab lacagtaas oo dhan $1,800 waan ka gudoonay idinkana waxaan idin leenahay intii soo dirtay iyo intii maskaxdooda ku bixisay in lacagtaas ay soo ururiyaanba jeebkoodana ka soo saaray ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiraha idin soo saaro Ciise Xaaji Maxamuud Urmaax uu ay noogu soo dhiibeen jaaliyadda Kanada Edmonton aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna waxaan uga barinaa in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhinaca kale maamulka khaatuma ayaa lacag dhan $1,000 waxa ugu deeqay dadka xanuunka shuban biyoodka oo asibay iyadoona uu maamulka khaatuma u noqonayo maamulku igu horeeyay ee u soo gurmada dadkan xanuunka shuban biyoodka ku asibay degmada Wurwur waxaan ku wareejinaynaa deeq lacageed oo ay wakiisheen maamulka khaatumo oo wakiil uga ahay ayaa waxaan ku wareejinayaa gudiga caafimaadka iyo odayaasha deegaanka lacagtaas oo dhan $1,000 marka waxaan ku wareejinayaa hadda gudoomiyaha gudiga caafimaadka oo dhinac fadhiya sida aad maqlaysaan uu xasan sheegay waxaanu joognaa isbitaalka degmada Wurwur annagoo ah gudigii caafimaadka ama gudigii gurmadka shubanbiyo xaflad lagu calay masaarahayay boqor cismaan nuur dhuubo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle
warkaasina waxa ay noo soo diray Xamdi Abuukar Xasan. Kani waa boqor Ismaan Nuur Dhubo oo beelaha lixda shiidle ay maanta u caleemasaarteen inuu noqdo boqorka beelaha lixda shiidle. Caleemasaarka boqorkani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe xildhibaano ka socday dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyo Biliba Abwaano. Inta ay socotay caleemasaarka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay caleemasaarka. Dhammaan odayaasha lixda oday shiidlo iyo nabadoonadeeda culimaudiinkooda akhyaartooda ayaa u tafaxeydastay arrintaas inay heerka ay soo gaarsiiyaan. Maanta waxaan leenahay boqor Ismaan waxaa ku caleemasaaray degmada Jowhar gobolka Shabeellaha dhexaan dhihi karnaa oo akhyaarti ku nooleed haddii ay yihiin culimaudiinkii, hadday yihiin mataqaana waxgaradkii, hadday yihiin nabadoonadii. Waxaan inu dilahe akuula jiro boqor Ismaan guro dilahe akuula jiro boqor Ismaan guro waxaa buugul wasaari biri khamiisaad dilahe akuula jiro boqor Ismaan waxaa buugul wasaari biri khamiisaad buundaaru ugu dhisi buri faanoole bulshadan Shabeelaha Dhexe bal adii boora waa ku banaan waxaan dhiilaya waxay tahay boqorka waa boqor barwaaqa boqor roobeed waaye dadka iyo dalka iyo duunjada ninkii u roonaa inuu ilaahay ka dhigo boqorow munaasibadan maanta magaalada Jowhar inta degan wax ka maqan ma laha waxaanse kuu sheegaynaa waxaan jecel lahay dacwadaada in lagu tiirsado in kaartaadan lagu baxo bacdu wasalaam maanta waxaan duubanaynaa boqorkeena oo ah boqorka shiidlo oo ummadda dhan boqorkooda ah ayaan halkan ku duubeynaa oo magaciisa yahay boqor Ismaan Nuur Dhubow. Salaan kadib anaga halkan waxaan u nimid boqorka inaan u duxooyno oona u dardaaranno. Awalan waa u dardaarmaynaa boqorow soo dhawaa baan ku leenaa xil weynaa lagu dhiibay boqor Ismaan Dhubow. Waxaan leenahay maxaa layiraahdaa kii maxaa layiraahdaa lagu mahdiyo ilaaha maad iskale lagu mahdiyo ummadii ilaaha ay mahadisay soomaaliya dhan ay mahadisay ilaaha kaa dhigo taas waa duco. Isil iyo nabadoon iyo malaaq meel jooga iyo imaan wabar gruubkiisa iyo boqor saldana badan weeye oo nin walba maqaamaadkiisa tashriifkeeda uu leeyahay in lagu xuso. Waxaan daba dhigayaa wadaadkii boqorka maaliku deegada u sameeyey wuxuu yidhi boqorku waa barako barakaysi tabarug baa laga rabaa qaafkiina wuxuu yidhi qanaaca laga rabaa. Salaan kadib meesha maanta halkan aan iskugu nimid waa arrin aad u wanaagsan. Boqor ayaan yeelanay maanta, beritoole waxaan rabaa inaan yeelana garaad, beridambe waxaan rabaa inaan yeelana isimo. Sidoo kale xaflada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyagoo hambalihii bogaadan u diray boqorka. Aniga oo ku hadlayo magaca xildhibaanada Kiir Shabeelle oo sagaashan iyo siddeed xubnood ah magacooda anoo ku hadlayo, waxaan soo dhawaynaynaa ama yacni aan u mahad celinaynaa boqor Ismaan dalkii shiilo ay dooratay iskuna raxday. Sidaa darteed waxaan halkan ku soo jeedinayaa hadalkayga waa hadal yaroo iska kooban su-aalaha maxaa yiraahdaa boqorow sharaftaadii iyo sharaftii shiidlaba inta aday dusha ka saaranta. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa boqor Ismaan Nuur Dhubo ugu baaqay inuu si wanaagsan ugu shaqeeyo shacabkiisa. Lagu duubayo boqorkeena boqor Ismaan waana mid aan maarta aad iyo aad u soo dhaweyhayno, aadna aan ugu faraxsannahay. Ummad kastaba waxay leedahay maaragtay hogaamiye ay iyada u dhiibato dhaqanka. Boqor ha ahaado, suldaan ha ahaado, nuuc kasta boqor ay isugu jiraa hogaanka, ilaa waxaa ugu umalayahay inuu maaragtay ummad kastaba hogaankeeda uu kan ugu hooseeya uu yahay odayga dhaqanka. Waxaan ku leenahay boqor soo dhawaaw, waa sida uu gudoomiyaha u sheegay
لكن كان وحالك أغاني جرى دونك وقوية لك أغاني جرى لكن ما أنت بقركي وقوه الرئي اللي دوي وحاتاي وميشان جوهر أما قوال كشبه لها اللي ما أنت لو دوايو وحان جيهينا إنا بقر ربضا إيا مارتي قانا دا أجو تقوكا لو بدن قصو بيران سيدي أليغا مارتي أولها أولوسو قوريا لأي أليغا بريتا أدسايكا شتين حمدي أبو كر حسن حمد لو تلفزك عالمي سومانيوس مقالده جوهر ودیگه گرمت که آواره های مقالده بو خالی ایا دیگه وحی گرسیه نگومه کنول مقالده بو خالی یا قویسس دنیره ورکاسی و ففاسن وحینو هیا علی دکجر شیخ عبدالحفیظ حاسم اتر او کمی در علم دین که ابو هاله ایا وحی و دیگه راشن او قیبی قویسس دنیره او کنول مقالده بو خالی وحانا سیده کل شیخ او دیگه بی او گرسی شتال که دریال مقاله بو هول ها تنگود دوینیو تو کانادا او کرد عیل در کشوان بیاد که اینکه استحاله داد که سعی دو و نکسنتی های سید کلاس سمیرا چام اسماعیل مرا کم بده یه نگاه شد دگان ک بو هول ایا وحی دیگ راشن ای گورج سی ای ولو دیگ بیا گوده گرمت ک عفمت ک دگمه حمر بحر قبر کعین او دوان او کد لع عیل در کشوان بیاد گوده کسوه تسو گاری مقاله بو هول وحنا دیگر نمان کو دیگر عنان چام اسماعیل مرا و کمی دکور بچوک تسمالی دکس و چه دکور داد سوار سنگی عین کنار ود که سکندا وحنا عنان دیگر نو ترگلی نکه فدیستان دست کود عیحانو کعدر کشیم بیاد که یولو عبارو اسمان تحقق نکویشان کنار دیگر دهور سیما دکور که عنوان کن شیع عبارش حسیت رول چوک و سقوق قرار که که هلی محمد راشیل و صدری عنان چام اسماعیل و کنار دکس و صدری راشین کاس و کوکو نا کنتمی له خویس لو تحم الربع حلا يسدح صدم بو له صدم بو الله لو تحم الربع حلا إذا كنتم كأغوس تدبات بيا ولو تنكرتوا لحم الربع حلا يكنتم بو الله راشين كاس قيبت لحم الربع حد منود درني قيبت بو الله مساكة ويا قيبنا إن شاء الله وحي فافاهنا يبيها سوف كودي غير تودي كلام عندك صدر دونا إن شاء الله هي هاي كميت هاي دير وصدري عندنا كام اسماعيل وككم نيد كنتن يسد هغوس وراشين لسين يي تدوات كرتون وبيا كنتن كرتون بانو كان اسبتال كدريال حدا وان تاقن هاي وبيا ودتك اسبتال كي اي چيفين دتك حنوسان ايا او کرد ای حنون کا شون بیاد کو برکه وحنا که نکنتم کرتون بیاه این وحنا کلا وساک قایب نی لحی سودم گویس و راشیوان کو قایب نی مقاله دم بو هدله یه لواطن گویس و حمله گفیره وحنا کلا و در حمله گفیره لواطن کرتون بیاه این وحنا سود در معاون دا و سور ری عدنان چام اسماعیل و چوگ کندا وحنا و دینی یه ایسه یه ادی و کس و غاده با این الهی میسان که حسنات کوگو داره کابل ماریو میشه کس و ساره نه که خیر بدن الهی بدرو بسی از غنا آخره و تو اتکین الهی اون حریص میشه ولی بحیم خیر الله سوگری ادنا چه مسواه کو کلامام مکاسو تال ک تریال مقاله بو هلی حنیسو کاری دیا بیا و کن تون کارتون حنیسو کارسی شیخ عبدالرشید حاجی سمتر وان کلوری می وحن هكذا ومهد علينا عدي بيها قصود دغلي أو قصود دغلي شو من بيوت كان تدفع وكل عي صورة كشيء أنا وريتيه قيبتي حبل الروحي أو كقوم لباتن قيس أو أفرت كيش أفرت شوب أو سكوت ربور إيو فريس إيو محي هيدي سليد إن ما كان محي هيدي لا سبحان تعالى وحن كرتين إن إن ما رفتت كارلو قتلا جلسي إن لو قتلا جلسي لي أي لو قتلا جلي أوجادو dad ka soo ah dadkii maxay hayday ku tabaaloobay abaartii iyo xanuunadeena soo maray ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa intii soo dhiibatay adnaan iyo intii soo dhiibatayba ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ugu daro kadib waxaan u mahadcelinaynaa adnaan jaamac ismaaciil oo noo soo dhiibay raashin 42 qoys raashinkood oo sonkor saliid iyo daqiiq iyo bariis ah نوغن سودي بي سميرة شامع اسماعيل إلهي سبحانه وتعالى وحن ويديننا ميسانك حسنات كان وقدره قيبتي حمل الحب ذاتك الله وطلق قلي إننا نلقى سينو بانو إن شاء الله وتعالى كره تشوي النهي مركا وحن لانا إلهي سبحانه وتعالى ماشد قصوصارتي وحكا خير ويا الله وقوم بدلو بسم الله صلى الله عليه وسلم
هل كان وحي سميرا نوغو ديبتاي لباتان قويس راشن كود ورهير حمد لوغو حيرا أننا نعانو فوقارسين أنو أنا يا شيخ محمد حمد لوغو حيرا أنو فوقارسين أنو أنو فوقارسين أنو مركا ورهي سبحان الله نعنان إلهي سبحانه وتعالى بركة يهيكو بركة أجرك إيا حسناتك الله بحسنا إلهي حكاسة وابين wadmantii ma ah markii koobaad ee aanan jaamac ismaaciil miro ka mid ah qorbo joogta gobolada sool sanaag iyo caana kulan wadanka kanada oo deeqno aan kula soo gaarsay dadka deerta ee kunal magaalada boohoole waxa deeqdan ku soo beegmasay xil deegaanka ka dhacan abaaro iyo leeb iyo laambaasan isla markaana uu ka dilay cudurka shuban-biyoodku waxaana deeqdan qoysaska laga siiyay ugu madcelin aanan jaamac ismaaciil miro oo calan ismaaciil saar dhaktar oo raktar feesh calmiga ismaaciil oo deegaanka magaalada boohoole intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii Somali News TV oo in kaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho waxaan idin soo jeedinayaa aniga Cabdikaafi Cabdi Cabdullaah dhinaca kaamaradana waa Faisal tan iyo intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.